telefishanka star waxa uu deeq raashin gaarsiiyay qaybtii labaad qoysas danyar ah oo ka kooban 10 qoys waxana hore deeqdan raashinka oo kale loo gaarsiiyay 20 qoys oo dad tabaleysan deeqdan raashinka waxa maamulka telefishanka star uu soo wakiishay Soomaalida ku dhaqan dalka Ingiriiska gaar ahaan London oo ah iskaashatada tagaasida ee magaalada London waxaanu bilaabayn doonaa deeqdi raashinka ahayd ee dadka danyarta ah maanta aanu gaarsiinay 10 qoys oo kamida iyadoo maalintii shalayna gaarsiinay 20 qoys tirada guudna waxa ay noqonaysay 30 qoys oo telefishanka Star soo wakiishan dadka Soomaalida ah ee ka ganacsada iskaashatada tagaasida ka ganacsada ee Soomaalida dalka London ee dalka Ingiriiska aan idhaahdo in dadkaasi ilaahay khayr siiyo waxaanu ugu duceynaynaa dadka tabaalaysan sida ay u soo gaarsiiyeen wax walaalahooda ay ula dareenka noqdeen in magacaaga waxaanu markaa hadda gudoonsiinaynaa qoyskii ugu horeeyay ayaanu gudoonsiinaynaa maanta wajiga labaad ee 10 qoysa waxaanu ugu duceynaynaa dadkaasi in ilaahay khayr siiyo halkii waxaas ka soo baxayna wax roon ah lagu bedelo sida ay khayr baan ugu duceynaynaa deeqdaasina weyna soo gaadhay jisaakala khayr magacaawi maryama aadan boqore maryama sadaqadan dad waxa soo dhiibay dad dalbanaya inaad u ducaysaan oo degan dalka ay dadka gaaladii leeyihiin oo idinka soo dalbanaya inaad u ducaysaan ilaahay inuu waxay halkay ka soo qaaday wax fiican u gasho oo ilaahay khayr ugu bedelo yaan ilaahay u baryayna inaan qaadanayna wakaahla arkaysiin ducaynayna ilaahay halka ka soo saaro wax khayr qaba u geliyo raashinkaas inuu soo gaadho saaracabdi dadka soo bixiyay raashinkan sadaqada waxay dalmanayaan in loo soo duceeyo salaa khayr ilaahay khayr ha siiyo dadka xaqiiqdiina weyna soo gaadhay waanaga adeer dul fadhinahayna marka ilaahay caafimaad sare aan ahaa siiyo kixii buu ka xii cudurana allaha caafiya asaaqdana allah kordhiyo caafimaad khayr khayr allaha siiya dhe khayr allaha siiya dhe khayr allaha siiya halkii ka soo saaran bedel khayr la ilaahay ha u geliyo waanu ducaynana deeqdiini dha soo gaadhay ani magacaygu waa cabdi yuusuf cumar dadka waxaan ugu ducaynaynaa cimri dherer iyo caafimaad qab iyo waxa la wixii ay dalbadeen in ilaahay siiyo saasaan ugu ducaynayna waa raashinkuna uuna soo gaadho maalida dalka ingiriiska degan oo dalbanaya inaad sadaqada ay soo gaarsiiyeen u ducaysaan sadaqadii wayna soo gaadhay jisaay allah khayr waanu idinka gudoonay idinkana caafimaad iyo cimri dheer baanu idin ducaynaynaa ilaahay halkaad ka soo bixisayna wax khayr qaba alluha idinku bedelo faatixa bismillaahi raxmaan waayeela oo qofkii lixaad ee raashinka aanu maanta dadka danyartaa u qaybinaynay waxaanu gudoonsiinay inkastoo ayna hadli karaynin haddana raashinkeedii ayaanu gudoonsiinay soo ducayn hooyo waan soo ducayn hooyo waan soo ducayn waan soo ducayn